maamulka gobolka Banaadir ayaa markii labaad soo saaray digniino ku aadan qataraha ka dhalan kara roobabka dayrta ee dalka ka urta iyo sidoo kale saadaasha duufaanta El Niño. Digniintan ayaa si gaar ah waxaa loogu diray dadka degan goobaha biyo-mareenada ah oo ah meelaha ugu halista badan ee uu saameeyay roobabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xalay kormeer ku tagay goobahaasi ay biyo dhigeen roobabkii daadadka wataa ee ka da'ay caasimada isagoona warbixin ka dhigaystay gudiga maareynta iyo xal u helidda saameynta uu reebay roobkaasi. Gudiga ayaa sheegay in inta badan goobihii ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho la maareeyay goobaha harsana la maareyn doono waqtiyada soo socda iyadoona sidoo kale ay socdaan shaqooyinka dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Oo 12-ka Oktoobar xalay ilaa hadda waxaan ka shaqeynaynaa wadada Buulxube iyo wadada Eerboog oo kilometer 4 hadda gabagabo ayay noo joogtaa insha Allah taala wadooyin kale waa noo furmayaan. Caawa waxaan soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho oo dib safarka dalka dibadiisa dib ugu yimid iyo gudoonka gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay gudigii gurmadka iyo dibaabeynta roobabka deerta sanadka 2024. Marka dadaalkaas waa socdaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelaha biyo degeenka degan oo aan ka walaqan roobka haduu inuu dhibaato geysto waxaan ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha biyo degeenka ee ka fogaadaan isla markaana ay badbaadiyaan naftoodii iyo hantidoodii. Cidda la ciddii marka roobka uu da'ana waxaan rabnaa cidda la ciddii oo khatar la gulunta lambarada oo emergency-ga oo dowladda Soomaaliya leedahay hanala soo wada ama maamulka la soo wadaagaan. Gudigeena gurmadkan wuxuu shaqeeyaa 24 saacba waa shaqeeyaa anaga ayaa isbedelna. Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray gudigan in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu shaqeeyo goobaha ay biyo dhigeen roobabka daadadka watay ee ka da'ay Muqdisho. Ugu dambeyn duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu digan heerka gobol ugu baaqay in loo diyaar garoobo sidii loo wajihi lahaa xaalad kasta oo soo cusboonaata taasi oo ku saabsan saadaasha laga bixinayo roobabka daadadka wata ee El Niño oo weli ku soo wajahan qaybo ka mid a dalka. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho. Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah, waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay, waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, koronto si saxama ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxama yahay, fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxama yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxama yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u urin, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida kaliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan. Oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu jiidan dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya